الله ونحرسته وحام مجلة بربرة جارهان حافظة قديمة جاهد دار ولا مجلة بربرة هبين كي حلا يكون جريوتي هوان اللي قم بجعابي ترين نسر محمد حسين وتضبع عروره هيزتي تاسيه وجريوتي كابد لا يدوجري جاهد هرتها ذكر تجنيد وهبين كي حلا يكون صق قاضي أما دش كقد عضي يدوجري جاهد هرهر دا sidoo kale waxa xusid mudan in aan xilligaasi ay kaabadu soo dhacday aanay leed wax la yiraahdo xambaarsanayn oo leedku ka goonaa xafadahaasi shacabka ku dhaqan xafadahaasi daarole ee magaalada berbera oo isu soo bax balaaran maanta sameeyay ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen xarkaha iyo kaabadaha leedka ee xafadahaasi mar oo ay sheegeen in daayac badan ka muuqdo isla markaana kulaylka iyo cimilada magaalada berbera ay sababtay inay daxaloobaan khatarna ay ugu sugan yihiin intooda badan inay dhacaan oo ay dadka waxyeelo u geystaan waxaanay fariin culus dadkaasi u direen maamulka wakaaladda korontada ee magaalada berbera iyagoo ugu baaqay inay wax ka qabtaan arrimahaasi horta birahan wax la taagay 28-kii baa birahan la taagay wax daryeela oo lagu sameeyay ma jirto 28-kii markii laga taagay dawladdii saafweynaha ay ka taagtay wax daryeelo ay heleen haba yaraatay ma jirto in cidin marku leydhka haystay uu daryeeli jiray biraha wuxuu ku sameeyay sabad qabata oo adkaysa iminka waxa weeyaan birihii ilaa aalaanka wax daryeela ma haystaan way dhacayaan way daadanayaan dadkiina way ku dhimanayaan marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa haamihiiba wuu la wareegay madaarkii diyaaraddii wuu la wareegay inuu la wareego warshadda laydhka ayaanu doonaynaa ma rabno warshadda laydhka aan u sheegaynaa birihii oo dhan inay wada xun yihiin xalayna inay dadku dishay halkaa hana laga soo gaaro si degdega hana laga soo gaaro haddii kale warshadda laydhka gacan baanu saaraynaa madaxda gobolka saaxil waxaanu ka codsanaynaa gabadhii aanu xalay toolay 4 habeennimo markay ahayd ay sagmadu ku soo duntay iyadii ciyaalkeega ay haddana shirkadu leedahay hala keena markhaatiyo waxaanu ku codsanaynaa madaxweynaha iyo dadka gobolka saaxil in ay si degdega ay gabadha ay wax uga qabtaan ay laarkana ka daryeelaan ciyaalka iyo dadka xaafadaha ku nool waxaanu sheegaynaa waaxda leedhka in gabadh 7 caruur ah dhashay ay harka ku jirtay aanay ayse wax qaboojiya ay kaga maaranto inay dibadda seexato oo ay caado ahayd xagee kastaba inay harkaas seexato xaafaduna ay u dhanin anaguna aan dibadda seexano maadaama harkaas seexan jirtay saacadu markay ahayd 4:00 subaxnimo ee salaadii la daakiray ayaa sabadu ku dhacday kuna jiifsatay makhraati madoona ay tahay oo sabadu waa tan caawdi ay ku hurdeeyna waa taa dhiigina waa ka jeegiyo agabkay isticmaalayeen ilma yaro ay dhasheyna ay dhaawac tahay taasoon anaguna goob joog ahayn oon salaadii subaxii daakiraadii aan la jaarahayd rag badanna ay joogeen markaa in la yidhaahdo ma aha aabadu gabadha waxay ku jiiftay ilaa 15 mirir bay ku jiiftay kaabadu gabadha markay ciyaalkii ay dhashay ka dul ooyeen gabadhuna ay afka kala qaaday ay samaysay neefsi iyo hamaasi ayaa dadkii meesha joogay waa dad islaam oo gurmeeday ay ka dul qaaday wadada maraya raggii iyo dumarkiiba aanu ka qaadnay weliba 25 qof baa ka qaaday iyadoo jibaadaysoo nafta ay kasii baxayso ayaanu ka dul qaadnay ma aha dad islaam aanu annagoo ka dhiidhiyaynaan ka dul qaadnay oo ciyaalkeeda ay ka dul ooyayeen ma aha in la yidhaahdo aan ugu dul imanno qof islaama iyadoo sabaday dul taala waa makhraati madoon waxaan aad maanta ka hadlayaa murugo geeri 2 jeer dhacday oo geeri xuma waxay ahayd goobtana waa birtii ku dhacday hooyadii 7 caruur dhashay allah uu naxariistay warshadda laydhka waxay tirtay Itoobiya qof marku dhinto ee taariikhda gaariga lagu soo celin jiray ayaa waxay tiri la qofku yaalo ugu nimaadno ma qof caruurtiisa oo isa lagu imanaya oo rafaaraya kama dhacdo dunida waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland golayaasha qaranka ciidamada qalabka sida iyo laamaha dowladda degmada berbera iyo maayorka magaalada barasabka inaa layrkeen laga wajiyo shirkadan oo lagu wareejiyo shirkado kale layrtee lama hadlo waan weynaa markastaba markii cidin haystay iyo dowladdu haysatay layrkee tayana wuu lahaa si fiican unu heli jirnay habeen kasta waan layn laanahay ma xamili karno muusoo dulmi bana bay dowladdu horanaga tagtay anigu waxaan u baahanahay waa laba sannadood baan lahaa la iga saaro laba sannadood imika
ما أنا والبوان تجا يا وحنا الله يرجع الله يقصاره والله يقصار واي برتا برتي أقل كي يقول ده حتى الله وانا يقول ده عيسى ده وين بدل ما يقول ترى أقل كا وح الله يقصار قاره بسم الله أنا بوح كهاد ليا وعشيا جيا نبي أتقود بعد نقول شيا جيا ده وين عيسى تم قاره ده بربرة وح كم ده وح كم ده نبي أتذا أنا قاعد قري جاي كم مكان أيان الله صوت ما مريا لايد كي بالله قصار يا ما تدي بين قال لي نسا waxaa jirtay in lagu dhilay halka gudaha idinka isku qaba gurigeegi hadii maalin lagu yeeshay maalin dib nooga dhacdo lacagtu hadaan saada ka dareenna lagama yeelayo anagoo joogna maamulaan gurigeegi waa la galayaa maatidi baa lagu dhex galayaa laydki baa laga goynaya taar ayaa ka masuul ahays weydisa dawladdu jiigadii oo ku taala laydka ku yaala dabay laysay talaagada amniga ugu jira way jiraan marka waxaan ka codsanayna maamulka guud in laga nala eego oo hoos maatida loo eego oo waan dulmanayna la eego annagu haddaan nahay dadweynaha reer berbere kama raalinihin laydhkan laydhkan bareefadka kama raalinihin dadka iyaga waa ku madhay laydh ma helo xalay uu naga baktiisnaa bay maqaadiiru nagu dhacdo halkaa toddoba caruur iyo gabadh maxay ahaydeen maqaadiiru ku heeshay raalli kama nihin waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh in laga qaado raggaa laydhka haddii laga qaadi waayana gacan maxaa ka qabtaan gacan maxaa ka qabtaan محمد عبد الله سوفرستي ستار تيفي مقالة بربراه.